برافسور أحمد إسماعيل سمطر أيا سيقو تردير وغهد لي أرماها دورشوينكا سومالي لان ووستانا كحريقي إن دورشوينكا سومالي لان أي مربا مركا كدب بيسا ديبو دعيا أي برمدو كوتا هاي دالكا أي إسلام مركا سيناد إنداها دوندا إنغا تشيدين سو دورشوينكينا آن وقت غودا كوكا سومينين كردين تا وقت غا لوحات دي مركي غوري دبكا كراس وارلي منكا هنو غورتي دا هنو قطو samidi wa very clear absolutely clear how she comes amay mad amba dowladooda han noqoto amba ku fadhiya han noqoto amba ku cod bixinayay kala noqoto ummad habsantay ombislan umba goor walba ku celcelisa in nasiib balaar iyo xukun kulayno laba sanadood waxaan maqlay qaar ku laha ee muuse kulay laba sanadood waa lagu dari dad habsamay oo saaqday on institutions si ay aqoon umba waxa sameeyay intaan noola ma arag wariga yaraay meel la kuma akhriyay baarlamaan 9 sanadood waqtigiisii ay daafay 9 years baarlamaanka waxa la doortay 2005 oo ma de waxa ay hayd inuu dhamaado 2010 19 baarlamaan waxa la doortay bir horu khaysay oo khaysay baarlamaanka haddii garmi waxaan anima ka maqlayaa de inay sii joogan haddana laba sanad kale oo laba sanad kale sii joogan yaan waxa waa xaraam wey inay sayn buqan waa eeb wey waa fulxumo dimuqraadiyadu waxay sheegeen in nafti ka jabinay waxaan idin sheegay intaan Mareykanka ka imid ayaan waxan war la yeeyay kan dawladda Mareykanka gudaha ee xidhiidhu jamhuuriga Mareykanka u tahay waxay ku yiraahdeen dad reer Soomaaliland ka socda oo wakiil uga Soomaali waa laba bilood balig doorashooyinkii baarlamaankiina waxay ahayd in la qabto bisha Maart la soo dhaaf 9 sanadoodna waa daafteen waqti sanadka imika 2019 December 31st haddii inta ka horeysa aan la qaadad qabataan annagu waxaanu diyaar u nahay inaan waxii aad u baahataan lacag khaasatan aad waxaan ku maamulaysaan iyo hawlahaas garabkaanu idin qabanayna waana dadkaas oo hadlaya jeebkooda gacantaadu ma guntooda ma gaarayso deep pockets waxaad u baahataan waan sameeyaan la qabanayna khaasatan dee wixii technology iyo lacagta lagu gali waxa soo hadlay idinka hela idinka dawaaq dawladeed ha la idinka helo dawaaq dawladeed waa duuyada loogu baaqoon la yiraahdo waanu goosanay doorashadaasi inay waqtiga dhacay aanana dhaafin bay 2019 December 31 hadii aad ka soo bixi weydaan shaqada ku darsanaan ma jiro ya saaxiibey rigi bilow ismad keenaysu duuyada hanna qoonsato xumaali laad baa laad guyana qoonsato how she oo ahayd shuruudana kama soo baxayno oo dhahay saasan daawanaynaati maxaan ku raaysan nada badan oo kale ee labadaas isma keenaya marka arinta kordhisku waa ceeb wayna qusaysaa hamadeena adduunyadiibay maxaan ku raahay inuu qoon xumaynaysaa dadkii ina taageerayaba inaga yaacya guuleed cali ibraahim ilkacase sab tv gebiley